وفتي بلادن و هجامين ايو وزيرك وزارة دا عافيمات كسومالي اللان حسن اسماعيل يوسف اياسو قاري مقالة دا عينا بي حرون تقوبل كسرار وحينا كورميركو قالا بحيان دمان بقوبها عافيمات كيكو يالا مقالة دا عينا با سيدا اسبتالك قودي مقالة دا عينا با MCH ايولي بقوبك لو عافيمات وحنا هالكاسي وربحين كسي وزيرك يسدوا وزارة دا عافيمات كأقاسي ما قودي اسبتالك مقالة دا عينا با ايولي ببرا ساب قوبل كسرار وحنا كور بحيان حالة دقودة عسبتالك وحنا هذا اللي دو دي كمي دها وصير كل وقت كل سفر ديرنا وسوقشين إن يرؤون باندين دول مرايا قبل كو أدبو بلالين يهي قبل كو سرار ليدا هذا وحكا شغية تضمم مولتين باكا شغية قبل أيا كا شغية شاني وحكو شغية ساعة أما وحا عاوية هي أدلو يغانو بش عصبة عاوية صدح قرشي هورا إيبي أجيسكا كرسي شغين شري يلابا قرشها إكادا كو شغية أما ay caawiso qolada ka leeyahay oo emergency response ka jawaaba een waxa kale oo inta dheer laba mobile team oo iyaguna integrated ah oo medical iyo isugu jira nutrition hoostaga UNICEF oo aan dhaqtarka caadiga ah hoostaga een hay'ada een caqabadaha ugu badan ee hortaagan waxa weeyaan hadii maanta halkan gaar ku dhaco shil ka dhaco qof ku dhinto ma laha isbitaalka meel meed oo la dhigo kuwan hortaagan ma kamid yihiin ugu waaweyn waxa kale oo taagan in ay bulaacadii buuxsameen oo markii la dhisay isbitaalka mid jirin cid ka eeganeysay qoladii dhistay waxa kale oo jira baahiyadka taagan in qalabkii xitaa loogu talagalay isbitaalka in la keeno ayaga sareey ka mid yihiin inaan ahayn qaar nutrition MCHO dadweynuhu dhisteen oo aan shaqaalana lahayn dawana oolin iska xidhan degmada ceel local aan kusoo aragnay taasaa ka mid ah waxaa kaloo jira dhulkan intaa isku kala jira saddexdan laamida unbaa halkan waa helbos tan waa MCH tan kalena waa MCH intaasaa gobolka u ah xarumo caafimaad oo lagu hagaago waxaa kale oo meesha yaalay hal tiim oo beri dhaweyd ee qoladan jarmalkani la joogtaa mobile team ay sameeyeen oo runtii aanu sunir isaguna deema hadduuno MCHdii iyo xarumihii kala jirin wax badan buu gobolka ka qaban karaa ariana aada wasaaradda aada isla samaysay oo isla qiyaasteen uu taagan yahay manumalna tiimkaasi ma ka soo saama si kastaba ha ahaatee oo markii ugu horreysay uu soo gaaray wasiirka wasaaradda caafimaadka magaalada caynaba ee xarunta gobolka saraar cabdirasaaq aadan cabdille star tv caynaba